si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar youtube kana kalamaan wal kalamaan ay shabab wal helo habka loogu tago hada way ordayane ma jirda war bashiiro in shabab la helo la haratiyo maanta hoog la kulmeen way jirda war waxaad ka tagtay ma jabin iyo wa jabeen wa isku qaban jideen war gabdhaha baramburka uga ciyaarina maxaad uga bilaabi weysay hoobala hoobalayo hada way jabeen war waxa kale la yiri jeebada shabab waa jidha madax ku joogta war waxa kale la yiri jadda balafta qaarkeeda iyo jamacdu waa been arriyada waxa kale la yiri shababka jaddan muuday ku dhex jireen inay jabeen se waa jidha jaddan muuday ku dhex jireen inay jabeen se waa jidha iga walle intan garanayo way dhaaftay ba wax lagu buqnaado horeyni qabo war waxa kale la yiri jadda iyo markii loogu tagay jiinka wabiyaasha wax ka tabar yar jiis bay noqdeen ar ku joogsaday ma jidhaa inuu jabay shabaab loo jirna xumaa war bislow godadii sidee ugu jireen boo la jeexjeexan jamxar bay noqdeen oo tunkay jidir ku yeesheen waa jidhaa inuu jabay colkii jaahilka ahaa war ciyaalka xafada waxay leeyihiin cirka in loo fiiriyay waa jidhaa hawada in loo diray waa jidhaa qawaarij in la jeebiyay waa jidhaa ma jidho iyo waa jidhaa way isku qaban jideen waliba ma jidho warka waa u badin jideen war kala maanay war ma haysiine maanta qawaarijtii ku dhacday waa la yaabay waana lagu tuntay haay keenana ka dhacday burujeed meesha la yiraahdo afkoodii bari jiraa koofur loo jeediyay marka wariye dhamaantii ha jabe iro jabe waajida ha jabe iro jabe waajida ruuxa kale la yiri waad il duufte maxaa waana ku soo akhriyay eedi doono maxaan ayar soo ku iri arrimahan ku helay imisaankaaga diige war bislow waxaas ka tagtay sida goosan ari ambamana ku iri war waxa kale la yiri waa digniine istaryelo dadka soo raa warse waa xilugu waxay dhahan waatu in la yahana diina ana uwa weewe war waa waalantiin diinna ma lihidina dadka ka leexda miya war arabtu waa amal xisaabagay dhahan war hindida waxay tahay mushkilna hiye war hindi ma taqaanide qawaarij buu haajaa mushkilna buu haajaa war inta aad ka hadashayna odhan qawaarijta kamid yihiin mina gabba arshuuna daakhiliya war amiirki miya fakaday hayay dooliga warba war ma isana bidlaan waxa lagu qabtay amiirki sirdoonka iyo sahanka iyo warwareenta u qaabilsan argagixidada shabaab mala uley war waliga warka waa dhaxar dhana hayga dhexgeline bidlaan sirdoonkeedu waa shaqeynaya waa indhifaraya gacanta ay ku soo dhigeen hadda ma dhawna maxkamad baa la horkeenaya war war ma haysiine shabaab iyo khayrkood waa is update gareeyeen haddana shiido ku ogeedeenna hadda hees baa u shidan oo la yiraa al mushkila weyn waxayna leeyihiin meel kasta nagala galay al mushkila weyn dagaal baa nagu socday al mushkila weyn lacagtiiba waa laanahay al mushkila weyn daacish ma aragnay al mushkila weyn garbaheenni weynay al mushkila weyn jidadkii naga xirmay al mushkila weyn duulaan baa nagu leeyahay al mushkila weyn dayaaradana dul joogay al mushkila weyn noloshii soo dhamaatay al mushkila weyn xasan baa nagu salidaya al mushkila weyn mahad baa fiirinaya al mushkila weyn xageen u ararnaay al mushkila weyn arya abdi ku soo waadhaga cuslaade dumar waaweyn aan rabnaahay dhahan miya tiri war abdullah nimankii waaweyn aan miya dhuudhuubtay war qawaarijta idin dhibtay ma dhahdin shabaab been been codlaa bulshada kuma lay kartida balaaya intaysan dhicin ordaha biya idin dhiftay baxo naga taga wariya arriyadaha samagay abdullah waxa uu yiri hoow tifaaku jira tawaade qurxaan baxsha timaadaadan tifaaku jira tawaade qurxaan baxsha timaadaadan war abdullah waxa la yiri soomaalidu taswiir kama baxshaan waayihii tagay wax timaada loo sii dhigtana tamanni maayaane haajada kolka taagan bay tabi yaqaaniin tafantoof ayaamaha noqdo lagu tabaaloobay toddobaad markii laga gudbo tacajubkii daayo aynig iyo tabti ay ahayd uma tilmaamaan bisla waxaa kale hore loo yiri wax teegay la ma tiigsaade timaadaada la toosiya war waxaa kale la yiri talaxuma haddii lagu tartamo buundo loo tiriyo lana tago garoon loo tabciya meel biladi taalo soomaalida in loo toli lahaa taa anaa huba war walaweyne war ma haysiine madaxweyne muuse bixii wuxuu ka hadlay dagaalkii ka dhacay laascaanood shabaab lagu arkay miyo markii la yiri obo wentoodan ma aamusna war axmed war ma haysiide madaxweyne muuse bixii oo hadlay hadalkiisa waxaan u qaatay go'o jacadeed dagaal talyaari ku beermay taariikh xumaday
garaacday soo yaalka haygu taalo urbo madaxweyne Saciid Dareen oo doonaysa bidlaan ka hadlay oo yidhi waliba qof fiic codba la qabanaya muddo ay laba bilood ka dhimantahay waxaan u gartay hadalkiisa tiraya xuduriyo nimay tawsi haysa ilanta madaay ariga madaxweyne Xasan Sheekho ka hadla dagaalka iyo marxaladda hadda lagu jirana wuxuu yiri ma xasuuq soo baad rabtiin bari gashow inaan u taagnaano masa dagaal kooran u diyaar garoobay waa igu raacaysin kulligiin siyaasiyiintana waxa ay uga digay dagaalka qawaarijta in la siyaasadeeyo muga mugaan degansada warkiisa waxa ay iga soo baxay taageer allahayo arinteena kala taal adaato si karaye war kala maanay war ma haysiine hoggaamiyaha SSC qaatuma firdhiye wuxuu raali gelin ka bixiyay dadkii reer koonfur galbeed ee sanadkii 2022kii lasaanood laga soo raafay wuxuu leeyahay dilalkii lasaanood ka dhacay dadkaas lagu eedeeyay laakiin markii la soo saaray waa si laba jibaarmeen dilalkii taasuna waxay marqaati u tahay inaysan iyagu lug ku lahayn laakiin tala xumo aan laga fiirsan falkaas loo sameeyay waana ka xunnahay waana ka raali gelinayna dadka koonfur galbeed haddana waxaan diyaar u nahay inay lasaanood ku soo laabtaan oo ku soo dhaweyno now war walaweynay war ma haysiine muuse bixiye maxamed kaahin waxay doonayeen dadkaas inaan dagaalka waxyeelo ku soo gaarin oo aan lagu khaldamin marka dambadbaadadan dhibaysa waxa waxaan maqli jiray tanina waa yaabe mataasaad keenteen war kala maanay war ma haysana madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta xariga ka jiray laba wado oo mid ka mid ah loogu magac daray madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed war madaxweyne Cali Mahdi Allah u naxariiste hadda kor waxa la yiri ee digaarad magaalada ku marta laga rabaa hadda ma wada loogu magac daray waa lugaas ciidan aqoon ma xurmayso oo madaxweynuhu ma daya aqoonsi weydiyay warwarkan naga dhex galinina xantu waxay sheegaysaa shirkii madaxweynuhu qamistii la qaatay golaha wasiirada shabaab ka naxeen ma soo wada ninkan furinta tagayn ha iska tago miyuu yiri maxad lay soo galay ba jidhay war ma qaar la ogaaday musuq maasuq waa dambi weyn miyuu yiri Soomaali hal cadow bay leedahay miyuu ku celi war waxaan unsantiin oo xitaa xan laydin ma sheegi kare xanta lafteeda si xamanina xanta warka aan ku helay wuxuu sheegaya madaxweynuhu inuu ku yiri wasiirada shan qof ma aha intina kale idin ma aanan arkin dagaalkana kamaadnaan qayb qaadan wax aad qabateen cid sheegi kartaa ma jirto bal wax kale iska daaya wasaaradihiiniba xitaa idin waayay cid kale iska daaya xitaa ehelkiiniba idin waayay oo maalin walba idin ka dacwoonaya now iga walle waa runtiisaana ku dooqo telefoonadii layga qaban waayay war madaxweynuhu wasiirada hotel dikaale iska degan miyuu ogaaday war qaar maalintii xil wareejinta kadib aan wasaaradooda imaana la yiri oo taas musuqmaasuq bilowgii maaha war qaar xataa waxay diiday inay shabaab soo hadal qaadaan war qaar baa la sheegayaa leh kamerada iga leexiya war anigu waxaan aqaanaa kuwa shabaab inay soo hadal qaadaan aan ogolayn meelaha qaarna face mask soo xirta oo profiladooda masawir kale u saaran war walaweynay wala soo shaqo tagay chief oo chaq baa la yiraahdaa boo waa dhici ka dhaqaar inay bixiyaan xushta khawaarijta war adinka shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan miyadnaan maqal war hadda waxa la joogaa xilligi la kala miirmayay maanta u dambaysana waxa xilki laga xayuubiyay gudoomiyihii jaamacadda ummada haye ma la soo xiray war waxaan maqli jiray waa kala guurki waa kala guurki waa kala guurki war walaweynay anaguna waxaan dhahnaa kala guurki ma ahe kala guuraasho weeye garo war waxa kale la yiri dad yow dibida qaar caabudaan dhiraha daaqaysa oo diinku kala durugsan baad danimidaysaaye soomaalida maxaa kala dajoy taa isugu diid wa su'aashaasu maxarakada ay ku socotaa war kala maanay war ma haysiine heer falastiin ayagoo qahaya oo qasay yahuuddu ku amartay inay ka guuraan ayaa xasuuq loogu daray hadda waxay maraysaa meedkii caruurta dumarka iyo waayeelada in tareelayaal lagu raro taasoo jirtana mareykanku maanta wuxuu sheegay hub cusub inuu siinayo israa'iil aqligiina waa foorarayo xaquuq binaadan lama ilaalsho war mareykanka israa'iil ma qasbay u tahay wax ku goostee dawladaha carabeed taas ma daawadeen oo islaamku wax ku dhirada ma la way war war baadnaan ogeyne mareykanku aadanaha uu xuquuqdooda ilaaliyo falastiin kamid maahan war cala kul xal falastiin maanta ka taagan adduunka wax damiir leh haday joogaan wax la daawan karo maaha waxaana ciil iyo calool xumo ah carab 200 milyan ka badan 6 milyan oo yuhuudina sidaa dadkooda u xasuuqdo waa 100 yahuuduye rag baabirinayo barka u firaayay barqal lagu magaari miyadna hore u maqal warwar iyo dhammaantii waxa ka tagtay bushii maaha dushoodiyo been weeye nabaduye nabaduye baru daqiicdiyo buntuq weeye dunuudiye dunuudiye Primer World waa bangi kula socdo beesha ku haye biilasha ku